inuu nagu soo booqday cusbitaalka weyn ee magaalada Qardho ee runtii musharax maxamuud oo la oran karo waa qof shakhsi ah oo runtii wax badan ka qabtay magaalada Qardho cusbitaal kaliya ma oo ogeydeen cusbitaalkan isagoo meel maraya ayuu kutubishka ugu fiicnaa ka qayb qaatay sidoo haddii cusbitaal inoo sheegay waa ogtihiin oo jaamacadda sanad walba isaga ayaa inoo kaba haddii uusan inoo joogin jaamacaddaas waa xiriir lahayd sanadkii 2020 oo dowladda ku kaba ma socoteen runtii arrimaha horumarinta degmada Qardho wuxuu ka qaatay wax fara badan buu ka qaatay hantidiisuu ku bixiyey waa uga mahadcelinaynaa dhimirka uu ka qaatay agoonta uu ka qaatay intaa waa ka qaatay maaha in uu hal meel keliya wax ka qaatay marka intaa oo meelood uu ka qayb qaatay dhammaantood waa uga mahadcelinaynaa musharax madaxweyne maxamuud khaliif maaha markii ugu horreysay uu halka yimaado waa ter time waa markii saddexaad oo uu halka ka yimaado markii ku xigto ka horreysay musharax madaxweyne maxamuud khaliif halkaan noogu yimi annagoo cusbitaalka dhismihiisu marka mitir uu marayo xaaladayadu aad iyo aad ay u adag tahay oo xagga dhismaha aad ay noogu adag tahay oo baahi badan ay ka jidho uu halka noogu yimi ilaahay raallaha ka noqdo wuxuuna siiyey lacag 20 kun oo maalintaa looga qaybo madnayd 100 kun oo dollar looga madnayd buuna siiyey rabbi raallaha ka noqdo mana aha maxamuud khaliif waa nin muxsina maaha taa keliya oo cusbitaalka waxaan filayaa degmadan Qardho iyo degmooyinka kagoloo Puntland intuu cagta dhigay meesha ugu yari ugu yaraan 100 kun buu ku bixiyay wuxuu ku bixiyay muxsinimo agoon dhibir waxbarasho caafimaad waxaan leeyahay laa shukra cala alwaajib waajib ee qof kasta oo mas-uul ah ay ku tahay oo wuxuun mas-uuliyadda ilaahay uu saaray inuu dadkiisa iyo dalkiisa wixii karaankiisa uu kagala qayb galo waxaan rabaa bulshada reer Puntland inaan la wadaago cusbitaalkan iyo maamulkiisu waxaan maanta leeyahay waxaynu si dhab ah oo la taaban karo u aragnay waxa la yiraahdo karti iyo hufnaan waxa weeye dhaqaalihii dhaqaale aan aad u ballaarnayn in cusbitaalka aad aragteen oo maanta daawateen waqti kooban lagu xaqiijiyo waa karti oo waxay muujiyeen howlkarnimo waa hufnaan oo dhaqaalihii yaraa oo gacantooda soo galay waxay ummadda ugu adeegeen oo ay ummadda u soo saareen cusbitaal runtii lagu naaloon karo oo boqolaal sano soo socda la isticmaalin doono haddii Ilaahay uu raali ka noqdo runtii waan ugu hambalyeynayaa.